محاكينا ين وقت كان حاضر كأدي جساد شركة تيلسوم لقلب حول عجيه لجو كيت سنتشري. موقت هاي صفاف دادير واي وجو تيران شعب كسومالي لان يجن عصتادو حرمها شركة تيلسوم إم مجال ده حرجيسة. وربيهن تي إننا أي نكسو كوبينا قطبكو صابسن شركة تيلسوم سومالي لان. شعب وينها كمورية سومالي لان كودا قانا ايا او دكتاقة ايا كان اولا عسان تلابوين كا ايقادي دوران حسبية دا معارض كا اهيمالين تبرهيتا اه او ايكو بيغان تهاي صدح يطبان كا نوفمبر بقلال ايا بقلال كميدا قان عسطة دا يريار ايا شعب كا ايا وحا اي سفاف دا دير وغوشيران حرومها شركة دا تيلسوم تاسي او اي كعب سيقبان ادي قسادين وقلقلقلوها دي اي مادان ربشادو waxana ay rabaan inay kala baxaan lacagii ay ku kaydsan jireen kuwaasi oo ay dollar ahaan ku doonayaan shirkadda Telesom iyo adeegyada saad ayaa waxa ay la daala dhacaysa lacagii ay dadka shacabka ahi ku kaydsan jireen bixintooda taasi oo laga leeyahay xarumaha Telesom ee guud ahaan ku yaala magaalada Hargeysa lacag kaasho oo ay dadku ku qaataan lacagii ay ku kaydsan jireen arintani ayaa sababtay ganacsatada yaryar iyo shacabka danyarta ah oo cabsi ka qaba 13 ka Noofembar in ay rabshada ka dhacaan Soomaaliland kuwaasi oo adeega saadna saameyn ku yeelan kara khalkhalka iyo cilada adeega ku timaada saad ayaa ah mid iska joogta ah oo marar badan hore u soo dhacay kaasi oo aanay shacabka reer Soomaaliland kalsooni ku qabin waqtigan xaadirka iyadoo ay u sii raacday shirkadda Telesom inay bixin kari weydo lacagii dollarka ahaa kuwaasi oo ay shacabku waqtigan xaadirka ah baahi u qabaan guud ahaan ba xarumaha shirkadda Telesom ay ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa laga dawirinayaa lacagta dollarka ah taasi oo ay kala yihiin ganacsatada yaryar iyo shacabka u baahan inay lacagahooda kala baxaan adeega saad warbaahinta xuquuqal sida ay soo xaqiijisay xarumaha Telesom ayaa isku tuurtuuraya dadka shacabka ah iyo ganacsatada yaryar ee u baahan inay lacagahoodi la baxaan marar hore ayaa gudaha Soomaaliland adeega saad ee shirkadda Telesom waxa ku yimi khalkhal iyadoo uu hakad galay ganacsiga iyo wax kale iibsiga jamhuuriyadda Soomaaliland taasina waxay sababtay shacabku inay u guuraan adeega e-dahab iyo sidoo oo kale inay cash wax ku kale iibsadaan waqtigan xaadirka ah qaarkood macaamiishii ku xidhnaan jirtay adeega saad ee shirkadda Telesom ayaa qaarkoodna waxa ay isticmaaleen bangiyada caalamiga ah ee ku yaala jamhuuriyadda Soomaaliland halka ay qaar kalena guryahooda dhigteen lacagihii marar badan oo ciladii ku timi adeegan lacagta lagu kaydsaday ee shirkadda Telesom ayaa waxa ay dhibaato ku keentay macaamiisheeda hase ahaatee markii dambe xal ayay u heshay shirkaddu waana arrin keentay aamin darrada waqtigan xaadirka ay shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ugala baxayaan lacagahooda warbixineena dambe ayaynu ku soo bandhigi doonaa adeega saad iyo shacabka ku dhiban ee waqtigan xaadirka la daala dhacaya inay ka helaan shirkadda Telesom lacag dollar ah ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed